بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله Soomaaliyeed dhan aad baan idin salaamaya. Waxa waaye walaalkii maslax miday. Waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya balse aan xaqiiqadeeda ogeyn oo kalba si loo dhigayo. Waxa waaye horta way jirtaa xaqiiqada ah in shalayto shil u dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd. Waxa waaye horta dadku waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxa jira macnaheedu irin gaariga waxa saaraa sharmo iyo maslax iyo asxaab kale oo maslax dhaawac soo gaaray qaar waxay dhahayaan sharmo dhaawac la soo gaaray qaarna waxay adu kolba si baa loo sheegay arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinka hadii xaqiiqada aan idin sheego waxa waaye aniga maslax miday ahaan horta gaariga ma saarnayn anigu gaariga ma saarnayn markii ay baxayeen hawlo kale ku jiray oo xalinayay bartana si waxaan walaalkay sharma iyo asxaabtood garanaysiinta kulli marka dadka asxaab yihiin way israacaan way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan gaariga lix ku saarnaayeen afar wiil iyo laba gabdhood qadar ilaahayna waa dhacay oo shilkaasna de waxa weeye mid loo kasina ma ahayn oo ilaahay amarkiisa ay ku timid. waxa waaye qofka bil aadankana haduu waqtigiisa dhamaado ama uu ilaahay damco inuu wax gaarsiiyo cid ka hor istaagi karta habeeraatay ma jirto. waxa waaye halka iyada ah waxa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay gabadha gaariga ku geeriyootay Allah naxariisto ilaahay ehelkeygana awga dhigo samriye iimaan siiyo naxariistii jannada ka waraabiyo. gabadha waxa halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqada gabadhu markuu gaariga gadoomayay markii gaarigu sii dhacay ayaa waxa dhacday in daaqadii furantay. daaqadii markay furantay ay gabadha dhinaca daaqadii ka dhacday laamigiina ayay ku dhacday saasiyadu wax u soo gaareen ay ku geeriyootay. shantii kale ay saarneed gaariga meeyka ka dhex bixin gaarigii dadkii ku jiray waxa ay gaarin sharmaaka Cabdi Naasir waxa waaye isagana wax ma soo gaarin oo uu noo qaba alxamdulillah wax garaad soo gaaray ma jiro macalladii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan alxamdulillah waaye gabadha kaliyaatay ayaa wax ku noqotay oo ka geeriyootay. waxaan leeyahay qadar way dhacdaa Allah u naxariisto ehelkeygana samriye iimaan ka siiyo. waxa waaye arrinka kale leeyahay saar idinku sheegay anigu gaariga ma saarnayn wax la soo gaarin alxamdulillah nacad qaba waan caafimaad qaba laakiin xogaha inkastoo ay soo gaaray shock iyo naxdin oo hadda ilaa hadda igu jira. waxa waaye sidoo kale alxamdulillah waaye arrinka kale leeyahay sharma xabsi ku jiraan waxa waaye qadar baa dhacay oo qofka bil aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweynaha ahaado ama wasiir ahaado waxa waaye haduu shil dhaco qofka bil aadanka waa la xisaabtamaya. arrinkaas sharmana maxay ugu xayran yahay wax kale ma aha gabadhana reer ka soo jeedaayo dad baa dhalay samada dad baa dhalay reer ka soo jeeda. waxa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyay waa la saf kartay gabadhiga alxamdulillah waa la aasay gabadhna soo aasnay labadii reerona way wada hadleen waan saf karteen in la heshiiyay oo markii gabadha la bixiyo yaa soo saf kartay wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay qofka bil aadanka markii dib ku soo gaadho sharaf iyo sumcad waxaynu ku lahayn qofka wala alkaaya ama cadowga la noqdo markii ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto macnaheedu loo duceeyo iyaan nagu sharaf u lahayn oo lagu yaqaanay dad Soomaaliyeed in la boonbooniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo fuse laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof inaga baxay oo wada qaali noo ah. waxa weeye arrin aad fool xun weeye waxaan Soomaaliya u sheegayaa walaalahay wuxuu dhacay arrinka yaa la sii boonboonin oo yaa wax lagu sii tirtirin qof baa inaga baxay inaynu u duceyno oo quraan marino ayaa laynooga baahan yahay maaha in aanu anagu ka faa'iideysano qofka dhibaatada soo gaadhay oon micnihii u adeegsano inaan ku ataagno ama sumcada ka gudbino. waxa waaye midda kale horta sharmaake aniga dad saaxiibo kaliya ma wada doogtiin waa qof aniga walaal ah iyo walaal ii noqday oo alqaale inuu wada nahay. Soomaaliya shalay sharmaake markaan Djibouti wada aadayay Djibouti u wadaayay wax macnaheedu qabiil ama qabiilad oo dhex socota ma ahayn wax horumar noo soo kordhay
iyada ahayd inanoo kuda faraxsanaydeen inaan dalkii walaalihiin ah ee Jabuuti aan aadno oon micnihii dalkii labaad aan kusoo wareegno oon sumcaddii iyo quruxdii iyo soo bandhigno maadaama saas aniga iyo Sharmaaka aan yeelnay waxaan heshiis ku gaarnay haddii marba aan Jabuuti isku raacnay oon dee masraxii qurxinay oon dadka shacabka inooga soo jiidanay in aynu xagga labadeen aanu ku kala xadhin oon meel walba Soomaali leedahay insha Allah inuu aadno oon quruxsano oon dhalinyarteena iyo dadkeena baan soo caawinay inaga ahayd waxaanu heshiis ku gaarnay markaas Jabuuti uga dhamaano in anagna markiis aan Puntland soo aadno oon dalkii kusoo wareegno oo quruxsano wax kale lagama ahayn kulleydii dadka aqalka saaxiibka oo ay fahmayaan arrinkan inaan si kale loo dhigin koonfur galbeed baa inaan tagno way noo qorshaysnay inaynu aadno Puntland inaynu aadno Khaatumo State micnihii inaynu aadno Jigjiga inaynu aadno Somaliland intaba annaga waxay nooga ahaydun inaan dadkeena aan waqti la qaadano xumaantada iyo wanaagga sidaa adigu labadaas aad ka dhigato wax walba bay ku noqonayaan haddii aad wax wanaag ka dhigato wanaag bay ku noqonayaan haddii aad xumaan ka dhigato adiga xumaan bay ku noqonayaan marka insha Allah waxaan aad baan idin salaamayaa arinku saas ku jira saas u jira soo duceeya insha Allah rabbana dhamaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.